maasinta waa dhawahay dawada barnaamijka wax ka kooban doona laba qaybood qaybta koowaad wareysigeenan waxaan si kooban ugu soo gudbin doonaa su'aalo weydiimahooda yihiin waa jirtaa ama ma jirto oo idinkaga imaan doona cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan sidoo kale u gudbi doonaa qayb labaad oo su'aalahaasi oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa gudoomiye qaybta koowaad ee barnaamijkeenan su'aalahaasiina ku eegeynaa jawaabta keliya ee aad nala wadaagayso waxa weeyaan waa jirtaa iyo ma jirto faahfaahinta qaybta labaad ayaan ku geli doonaa su-aasha kood waxay tahay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur waa aqoonyahan ka faa'iidaysta aqoontiisa iyo wax uu akhriyo marka siyaasadda uu ka hadlayo ma jirtaa mise ma jirto way jirtaa cabdiraxmaan cabdishakuur siyaasaddiisu waxay ku dhisan tahay mabda'a ana dowla wa dowlatu ana oo ah aniga ayaa dowladda ah dowladdana waa aniga ma jirtaa ma jirto midaa kasoo horjeedaba cabdiraxmaan cabdishakuur waxaa ku weyn reernimada marka lala akhriyo sawirkii xafiiska ra-iisul wasaaraha aad kula soo gashay ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ma jirtaa mise ma jirto maya ma jirto cabdiraxmaan cabdishakuur wararkii lagu qaaday hoogiisa qaar ka mida askartii ilaaladu ahayd lagu dilay wuxuu u adeegsadaa ajanda siyaasadeed ma jirtaa maya ma jirto udane kiiska siyaasadda soomaaliya waa kiiska badda ee soomaaliya oo aad marar badan ka hadashay waxa uu kugu noqday bar madow oo siyaasaddaada ku taalla ma jirtaa mase ma jirto maya ma jirto siyaasaddaada waxay ku dhisantahay shakhsiyaad ee mabaadi kuma dhisno ma jirtaa mase ma jirto maya ma jirto aad u mahadsan tahay qaybta labaad ee barnaamijkeenan ayaan u gudbi doonaa haddii aba yidhaahdo mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa darsan t v ee barnaamijka awoodda shanaad febraayo sanadkii 2017 waxaad jeedisay qurbadii murashaxnimada hadalladaada waxaa ka mid ahaa inaad tidhi soomaaliya madax bannaanideedii shaki baa ku jira go-aanada ayada iskama lahan waa loo gaaraa ciidamadeeda mushaan ma siisan karto oo nabadsugadda ay ku jiraan maxaa iska bedelay waqtigaasi iyo marxaladda siyaasadda soomaaliya hadda ma laga gudbay wixii maalintaasi khudbadooda aad ku sheegtay mise way jiraan halbeeg waxa uu ah halbeerkaas aan jeediyey saas inaan hadda u yidhi xarfaha aad sheegtay ma hubo khudbadaadii ku jirtaa laakiin in ay soomaaliya weli madax bannaanayn oo madax bannaanideedii ay nuqsaan tahay waxaa qiyaas u ah ama halbeeg u ah maalintii laga wareejiyey askariga ugandeyska ee fila soomaaliya joogo furaha xafiiska madaxweynaha inta oo askari ajnabi ahayo furaha xafiiska madaxweynaha ama amniga fila soomaaliya ama amniga garoonka diyaaradaha ama amniga dekedda muqdisho ama amniga xarunta baarlamaanka madax bannaanida soomaaliya su-aal weyn ayaa ku jirta saas daraaddeed waa halbeeg annaga noogu ah oo noogu cabir ah oo noogu qiyaas ah dadkaas ajnabiga ah ee u yimid soomaaliya inay dhibaato iyo mashaakil dhexdeeda yaalla ay xaliyaan maalintan iska fasaxno siyaadada soomaaliyana gacanta ay u gasho askari soomaaliyeed maalintaasay bilaabanaysaa dib u hanashada madax bannaanida soomaaliya maxaad aaminsan tahay in lagu gaari karo yoolkaasi aad sheegtay wadiiqada loo marayo maxay tahay way ayadana aadaan u sharaxnay wadiiqada loo mari karo waxaa waaye kow in laga fogaado wixii taas keenay inaan halkaas ku dhammaano ciidanka ugu xooga badan afrika aan lahayn dowlad laga heebaysto oo soomaaliya adduunka ama geeska afrika hadal ku leh ama qool ku lahan ahayn waxa keena waxaa waaye dowladnimadii in lagu cayaaray oo ciidankaas awoodda badan ee ilaalinayay madax bannaanida soomaalida iyo hadduu uga jiray dastuurka soomaaliya ama constitutional orderka inay ilaaliyaan loogu talagalaa waxaa loo adeegsaday dana siyaasadeed oo shaqsi ah salaata soomaaliya lixdankii ninkay horeyada qaadatay ilaa 69 waxay qaadatay nidaamka dimuqraadiga askartu bannaankii dibadjoog ayay ka ahaayeen siyaasadda waxay ku filnaayeen inay ilaaliyaan xuduudaha dalka iyo dastuurka dalka u yaalla inay dhowraan taasoo ah madax bannaanidii qaranka soomaaliyeed u taagneed laakiin markii askarta tala dalka la wareegtay waxaa yimid in ciidankii loo isticmaalay dana siyaasadeed lagu caburiyo siyaasadii lasoo dhexgeliyay siyaasadii milatarigiina ay la wareegeen taladii dalka
gudoomiye degmo laga bilaabo ilaa madaxweynen oo ciidankii noqday la kala garay waay ciidankii siyaasadii ciidankiina oo noqday wax loo isticmaalo dana siyaasadeed maya mar kasta oo marka ciidanka loo isticmaalo dana siyaasadeed oo ay dadka markaas talada haya u isticmaalaan lana waayo awood kale oo siyaasadeed ama sharci ama garsoor ama baarlamaan oo madax bannaan oo check and balance ama dheelitirta laanta fulinta la waayo markaas waa marka gablanka dawladda Soomaaliya dawladnimadeedu uu bilaawday aniga waxa aaminsanahay 69kii uu la bilaawday ilaa haddeertaan waan xallanahay mushkiladaas markasta ay timaado dawladii ku meel gaarka la dhisay iyo kuwii ku meel gaar ka dambeeyayna mushkiladaas waa midda ugu weyn oo xal aan u lahanahay oo ah dadka talada haya ee laanta fulinta ah inay u hoggaansamaan ciidanka iyo siyaasadda inay kala saaraan hay-adaha kale ee laanta sharci dejinta ama garsoorkana si madax bannaan ay ku shaqeeyaan dastuurka ku meel gaarka ee la dhigtayna waxaa la adeecayo oo laga dambeeyo ama la ixtiraamayo ama loo hoggaansan yahay isaga noqdo xilliga uu dalka madaxweynaha ka ahaa oo madaxtooyada joogay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud waxaan ka mid ahaa suxufiyiin kula fariistay maalin xog u warantay xaaladda siyaasad dalka uu marayo baliiska iyo teemka si sax uma sheegayo waxaan ka dhigayaa amaana cilmiya waxaad aada u dhaliilaysay siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo siyaasaddii dhaqaalaha wax badan oo dee dhaliila ayaad jeedinaysa cabdiraxmaan cabdishakuurkii maalintaasi aan bartay waqtigan hadda 4 sano ah ee madaxtooyada u joogo madaxweyne farmaajo dhaliilihii weli wuu wadaa maxay ku dhisan tahay naqdigaaga muxuu ku dhisan yahay wuxuu ku dhisan yahay dowladnimada soomaaliya hanaankeeda geedi socod annaga waxaan ku jirnaa sidanaba geedi socod la yidhaahdo geedi socodka dhismaha dowladda soomaaliya dowladda ma dhisna dad badan oo madaxa waxay isku qaldaan markay talada dalka qabtaan waxay moodaan dowladda inay dhisan tahay laakiin waxaan ku jirnaa dhismaha dowladda websaytada markii la samaysanayo waad aragtay media ka shaqeeyaa tahay markii la cusub yahay websaytka uu cusub yahay waxaa lagu qoraa construction macnihi dhismo ku jira ha la yidhaahdaa dowladda soomaaliya dhismay ku jirtaa laakiin dhibka haysta waxaa waa dad badan oo madaxa markii talada loo doorto waxay u maleeyaan inay dowladdii dhisan tahay laakiin ma dhisna markii socodka dhismaha dowladda iyo nabadda soomaaliya isla socda qof kasta oo taladeeda yimaada dabcan dhaliil uu leeyahay dhaliishii markaas aan jeedinayay iyo dhaliisha aan maanta jeedinayo waxaa laga yaabaa inay iskuna mid yihiin ama ayse kala duwan yihiin aa dhici karta laakiin waxay u kala duwnaayeen maanta iyo shalaa waxay tahay madaxweynihii hore dee dhaliisha ogolaa in si publiga loogu jeediyo ama si loogu jeediyo maaragtay brifada oo saaxiibtinimo sanad iyo ziyaado ku dhawaadaan la taliyay u ahaa aniga taladeeda markaas si waxaan u sheegi jiray brifada markaan ku qancay inaan sidii brifadka ahay taladeeda ayse miradhal u noqonaynina waxaan go-aansaday dee inaan si publiga aan u sheego laakiin madaxweynaha hadda talada haya fursadaas maalinna ma dhiibin ama tala brifad loogu sheego ama tala bubli loogu sheego labadaba ma ogolaanin waa hadalkii aada ugu bilowday su-aalaha ay weydiinaysay ninkii ay ku sifeyday oo ah anigaa dowladdiia isaga ayaa noqday saas daraaddeed dhaliilihii weli waan qabaa dhaliilaha intooda badanna waxay ku salaysan yihiin aragtida iyo fikirka ayaan darada jirtaana waxay tahay dadka soomaaliyeed ama dadka eliidka siyaasadda ama nuqabta siyaasadda la yidhaahdo weli waxaana la kala saarin dowladnimada inay aragti u baahan tahay dadku waxay u haystaan dowladnimo inay activity u baahan tahay ama nashaad u baahan tahay in wax la qabto in iskaa wax u qabsan la sameeyo jidadka la xaaqo maaragtay wasaaradaha la kormeero tuuto inta la xisto askarta xeryaha lagu booqdo waxaas waxaa la yidhahdaa waa activity waa nashaad waaye dowladnimada nashaad maa dowladnimada waa falsafad iyo aragti inaad qabto waaye oo xaaladda aad ku jirto ee kuu qeexan tahayad og tahay halbeegyada aad ku cabiraysa geed socodkaaga talaabadaadana ay ku cad yihiin marka aniga waxaan leeyahay mushkiladda ugu weyn ee qof kasta hogaamiye soomaaliyeed xilka soo mar haysta waxaa waaye inuu isku qaldaayo inay weli dowl dhismo lagu jiro iyo inay dowladdii dhisan tahay laakiin gudoomiye ma laga yaabaa in tarbuunka aad saaran tahay weliba waxaa la arkay siyaasiyiin fara badan oo marka tarbuunka ay joogaan ee bannaanka joogaan wax qurux badan oo u muuqanayaan marka gudaha la galan la ay ka duwan tahay waxa kuu muuqanaya armay yihiin waxaan ku dhisnayn xaqaaiqda gudaha ka jira dowladnimada soomaaliya ay muuqataaba xaqaaiq uma baahna dadka siyaasadda ka shaqeeyaana ama siyaasadda u loolamayana haddii dadka media oo idinkoo kaleeta ama dadka kale oo sida kale u leh intellectual exercise-ka waxa la yidhahdo oo ama aragtida soo kasoo saari kara dadka siyaasadda u ordaya haddii lagu qiyaasi laha qofka aragtida uu hayo aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha talada dalka ayo maanta cid aragtidiisa weydiisa ma jiro baarlamaanka aada khudbada aan sheegay aan ka akhriyo sheegayso asna uu ka akhriyey wuxuu sheegay activity ahaayeen haddii askar qofkii qarax soo sheega waa intaasaa la siinayaa
أنا جو دوين كمحير دوانا سفر هذا وان سكجاج دوانا أنا هو أكتيف في ساس مانش شيء سواء تو أكتيف في تدو مشكلة دا سوامالي هي ستمع مشكلة دا سوامالي هي ستمع أكيد دا سوامالي وكلا عمرك للجوغ قفك سوامالي جاء تاجن وضضا وحا وجوه الرئي اللي باتكو هيا ووضا حرم وقر انت صوت نوع نتيجة واي لكن هدا دا أسرك مشكلة دا ويان دا نخترتها عديق هدا ارتان وقفك نخترك أسوق قفك نكت كذنيس ويما طبعا قد دا كجبينيسا لكن هدا أشرت إنو حركة قد دا يهي و برمك و كوسو نظر كنيني قد جيبسك قد كعليسو و آدم بارين ديگيسا أما سحرة ديسا أما كادي ديسا و آدم أقاد عور كحايا day qof kaas maalin kasta waxa noqonaysaa inaa kiniini siiso qandadan 4 saac oo kiniini ku filan yahay ka jabto maalin kastana uu kugu soo noqdo dadka siyaasada Soomaaliya u loolamaya intooda badan aan dhamaantood ma dhahayo waxay ka shaqeeyaan waxa waaye qandajabin ay waxa aragtida ay la imaadeen waa aragti qandajabin ku dhisan waaye markay qandada saacado jibiyaan way daalayaan badde qof aduu kugu soo noqdo qandada ka jibis dhibaato male laakiin waxa meesha yaala waxay tahay in la isla fiiri u baahan duluucda asalka mushkilada muxuu yahay waxna waa symptom waa wax ka dhashay jirada waxna waa jirada asalkeed waxa Soomaalida isdiidan ma hay isku diidiin siyaasada xukunka ciidan amniga dhaqaalaha inta isku wada haystaan kuwaas u baahan marka in xal loo helo oo sal loo dhigo oo ay ku timaado negotiation iyo wada hadal anagana marka leenahay wada jiradaana slogankeena amaal ku dhigeena waxa waay is ogol iyo isla gudoon talo la isla ogol yahay gudoomkeena la wada leeyahay tusaale darta anaga maalinta ugu horeysa 2017 aan bilaawnay maanta fil Soomaali maxaa lagu fadhiyaa isla gudoon isla ogaa lagu fadhiyaa hadaa bilaawgii la bilaabi lahaa jooniga safarkaas hadoo madaxweynaha bilaawgii bilaabi lahaa afar sano maanta nagama khasaarteen meeshan ka fiicanaan joogi lahayn sababtoo ah siyaasadda iyo sovereignty Soomaalida qaybsan awoodda qaybsan ciidanka qaybsan dhaqaalaha qaybsan qof kaligiis tala goy karaa maba jiraba hadoo qofku marka faham ka yeesho alfaham maaliiri nisful faham su'aal Soomaaliin ardayda markaan ahayn waa nisful jawaab marka hadii marka qofku uu mushkilada fahmo halkeeda already half kamid u haya laakiin hadoon la fahamsanayn waa mid aan ku leeyahay hadaa mushkilada Soomaaliya jid la xiray iyo diyaarada la raacay u haysto waaga ku bari hadhowdi marka aad meesha tagto waa islaahay anigu xal ma haya sixir ah ama u sheenay muso kale anigu ma hayo laakiin hal doodo afkaaraha la soo bandhigo qof walba halka oo dalku ahayna laga dhageysto madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa tilmaamtay in nin ogol in la naqdiyo dadka dhageysta ugu dambeyntii ay kugu qasabtay in public ah ka hadasho aad ugu gudbiso madaxweyna farmaajo goormay kugu dambeysay oo aad si shakhsi ah ula kulantay adoo tala qaran wada intuusan markii la doortay laba jeer sanadkii ahayd markii la doortay ku dhahayba bishii doortay oo laba jeer Febraayo Febraayo laba jeer saaray kabaadi ma arag ana ma raasan dabcan asagana ugu ma marti qaaday inaan tala siiyo Febraayo kugu dambeysay la fariisato Febraayo u dambeysay ma sa ku yiri ma sala u tagay asa iyo ma had ka wadashay talo ii weydiiyey maxay ila taw dhahay aniga xisbiga ragii ka tirsanaa markaas talada ugu muhiimsan oo siiyay madaxweyne hadda jasiiro deganaa wali ma guurin ba hotel ma guurin madaxweynaha waxaan ku dhahay madaxweyne talada ugu dadka Soomaaliyeed aad ay u dabaal degeen aad ay ku soo dhaweeyeen waxa abuurtay doorashada waxay abuurtay rajo ka weyn tabartaada adiga ama dowlad Soomaaliyeed tabarteeda waa ugu horeyn kuula talinaa waxay tahay inaa hoos u dhigto filashada dadka ay qabaan wuxuu weydiisan ugu dhigaa dadka la hadal waxaad u sheegtaa uga mahadcelin soo dhaweynta waxaana u sheegtaa waxa ay ka filayaan filashada ay qabaan oo ah inaad xalinaysid mushkiladaha dalka yaalo iyo limitationka ama capacity-ga ama awoodda dowladnimada Soomaaliya taalo inaysan isku dhigmin marka waxaad u sharaxdaa in tahadiyadkii caqabadaha dalka yaalo xoogooda intay la egyihiin iyo tabarta dawladda intay la egtahay u sharax inaad dadaalayso intii aad qaban kartana aad qabanayso u sheeg dadka si ay u dhimaan rajada iyo filashada ay qabaan taas ma yeelin diyaaradihii waxaa la sii kiciyay rajada ma jirtaa in madaxweyne farmaajo maalmihii magacaabista ra'iisul wasaaraha la qorsheeyay lagu yiro la fariisatay haa ma jirtaa ra'iisul wasaaraha raadiris waa ka wada hadalnay waaw madaxweynaha wasaaraha wuxuu yiri oo ila shakiyeystay dabcan madaxweynaha wuxuu ku yiri waa la shakiyeystay ku dhawaa soo wada madaxweynaha waa shakiyeysanay dad kulayto dad asayka ag dhawaa oo islahaa inaan xilkaas qof qaadi kara malaha aan ahay qiyaasay horta aniga midan ku confirm gareyna oo run aniga madaxweynaha kama dalban inaan arko laakiin dad asayka ag dhawaa uun baa asaa dalbaa dadka ag dhawaa inuu dalbaday aniga asaga ma confirm garey karo laakiin dadka ag dhawaa waxay isku dayeen inay dhahaan ninkan xilkan uu qalmaa oo qaadi karaa haddii loobiga wax liira waa garanaysa ay nagu waceen waxaan ka dhameyn 30 daqiiqo 40 daqiiqo ayaan sheekaysanay aan badnayn horena waa isku naqaanay madaxweynaha anaga isku maan cusbayn
marka madaxweyne wuxuu ii sheegay in ra-iisul wasaaraha wax calaf ay tahay wax hadda ku saabsan ra-iisul wasaare cid noqonaysa cidaan noqonayn iyo inaa aniga waxaan qabanayo waxaan qabanayn kamaana sheekaysanay si caadi oo generaala aan isaga sheekaysanay waxyaalaha ii sheegay waxaa kamid a calafka uu tusaalaha igu soo qaatay asaga naftiisa inuu filaynin inuu madaxweyne noqonayo oo ku xusaata maayo 30 cod keliya wax la mid ah inuu heli doono waxa dhanna wuxuu ku saleeyey wax la yihahdo calaf ciddii waxhelaysa ilaaha og laakiin wuxuu yidhi nin waxaa tahay qudrad leh kabasitina leh hoggaanka dalkaana noqon kara prime ministerna u qalma laakiin dee taas wuxuu yidhi waa wax calafa oo ilaahay xaggiisa ku xiran wuxuu yidhi dadkii hore aad la shaqaynaysa dabcan markaas aladeysha waxa u qarinayaa madaxweyne xasan sheekh maleya maqaamkaadii iyo waxaad mudneed kuma aysan siinin annaga laakiin dowladnimadan kugu baahana ra-iisul wasaare ha la helo amayaan la helin taladaada iyo tixgelintaada iyo nidaalkaaga iyo aan qadarinaynaa sidii aan ku wada hadalnay runtii oo hal shay oon si daah furan aan kugu sheegayo waa sidaas maantasaan igu dambaysay laakiin diyaar baad u ahayd inaad aqbasho in lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha kuwaas madaxweyne hadda waa soo wada shaqaynaan ku dhahay kambeynkan ka wada shaqaynay waad garanaysaa kambeynada markii la gelayo dadka oo mucaaradka oo collation ay sameeyaan si xukunka markaas looga tuuro madaxweynaha fadhiya waa heshiis loo ahaa madaxweynaha fadhiya dad collation oo wada shaqaynaya oo taas waxaa ka horreysay intii asaga la tartantay intaan ka ahayn madaxweynehu ka guuleystay intii kale u casho u qaaday intuu degana hotel jaziira wuxuu ballan qaaday in ay dowladda kala shaqeeyaan kana qaybgelinayo kaalmaha dowladda laga qaadanayo asaga dee markaas mana sheegin laakiin wuxuu yidhi ama la talin ama xil ama mas-uuliyad ragka wada shaqeeyaa tihiin sida aan ku ballanay qof haddau guuleystay inta kale inuu talada dalka wax ka siiyo oo hoggaanka dalka ama talada qeyb uga dhigo yuu ballan qaaday kulli musharaxiintana way fadhiyeen waxaa la weydiin karo waaye ayaga naftooda musharaxiintana maalintaas ugu dambeysay madaxweynaha dhanka kale aan u rogni ee jaanis ma siiseen madaxweynaha adaatiyan siyaasiyiinta 4 sano uu haystay 6 bilood ugu horeysa xafiiskii kala wareegii sanadka koowaad in nidaamkii dowladnimada sii adkeeyo ma la siiyey jaaniskaasi mise aragtida ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo 4 sano jaanis looma siinin dadka ugu horreeya hadda mucaaradka adaa ku jira wikipedia uu qorayo marka akhriyey taytalkaaga inuu yidhaahdo mid ka mida mucaaradka ugu awoodda badan dowladda kasoo horjeeda maxaad fursad u siiyey nidaamka dowliga aways wuxuu yahayba fursadaha lasma siiyo marka adiga banooniga 2 tiim la cayaaraysid tiimka aad la cayaaraysid haddaad dhahdo waxaan siinayaa fursad say goolash iga dhaliyaan ma yeelaysid fiiri mucaaradka waxaa loo dhisay dowladda inay saxaan sidoodaba mucaarad kelmad constitutionka soomaaliya ku dhifaan garaysan yahay opposition ama dadka mucaaradka ah waa inay dowladda saxaan oo ay dowladda check and balancy kamid yihiin hadda annaga fiiri xisbigeena iyo xisbiyada lamid aho mucaaradka waxay noqdeen inay kaalintii baarlamaanka ay qaataan ba xataa kaalintii uu lahaa baarlamaanka markii baarlamaankii la aamusiyey adiga maanta haddii gaariga kusoo qaaday xaruntan aan wareysi ku qaadayno darawalka wadaa haddii uu sheelaraha dheereeyo oo isbiidkan xoog ku wado aada dareento inuu risku gelinayo dhihi maysa ninkaan usugba ilaa xaafadda ka tegayo oo fursad sii marka ugu horreysaad qabanaysaa dowladnimada waxay ku dhisan tahay nidaamka dimuqraadiga oo dastuurka haddii dee dastuurka layska laalo oo dimuqraadiya layska dhaafo arrin kale waay day one subaxa talada aad la wareegto dadka mucaaradka waxay kugu sameynayaan check and balance waxay kugu sameyan dheelitir qaladaadkaaga tilmaamaya ma rabo dooda xisbiyada oo marka tacriifkeeda ama qeexitaankeeda la eega ah koox dad ah siyaasiyiin ah isu tegay hadaf siyaasadeed leh uguna weyn inay kursiga madaxtinimada ku gaaraan laakiin marka hoos looga dego waxaa jira lawaaix iyo shuruudo iyo naftirkooda waajibaad ka saaran dalkaasi ay mucaaradka dowladdiisa ku yihiin kow inay talooyin bixiyaan laba xukuumadda ku kermiraan waxyaaba ay qabanayaan saddex laga helo waxa la yidhaahdo dhaqdhaqaaq ijtimaaci ah ma qaadateen door xisbi mucaarad wadani ah of course oo taa sameyna anaga hadda madaxweyneha intaan u tagna madaxweyne waa qaldantahay waa saxantahay ma dhihin saad ogtahay magaalada annaga doodaan ku qaban jirnay oo intaasoo meel oo meelo kala duwanaan ku qabanay waxaan qiimeynaynaa xaaladda amniga xaaladda siyaasadda xaaladda waa 6 bilood kadib weliba ma aha annaga madaxweynaha February la doortay annaga lamaan bilaabin annaga xisbiyaanahay siyaasadaan ka shaqaynaa badar ma beegno ganacsina kama shaqayno inaan soo bandhigno dadka aan la hadalno oo dhallinyarada ah iyo qeybaha kala duwan oo bulshada ah dowladda waxay nagu qoonstay intaaseed inaan la hadalnay dadkii oo aan yidhi qaladaadkana jiro dhaliilahana jiro sideedana mucaaradka iyo dadka xukunka haystaa waxay ku kala faa'iideena waxay tahay talo oo intay qoraan taladaanaan qodnaa laysma dhahe hadalka ay ku hadlayaan iyo dhaliisha ay ku dhaliishayaan ayaa layska qaataa tusaale dantii maalo dalka kenya waxaa heshiiyey
raila odinga iyo madaxweyne uhuru kenyatta dadka kenyanka waxay dareemeen halis ay dareemeen sababtoo waxay dhaheen mucaaradkii dowladda saxa ay haddii dowladdii ku milmaan dee annaga dadkii kenyanka ay halisay ku jiraan sidoo mucaaradka soomaalida waa inay fahantaa waa in la dhiirageliyaa waa in la taageeraa waa in sida dowladda loola xisaabtamolaakiin waqti mucaarad lama joogaba aragtidaas dada aaminsan dal maalin walba qaraxyadii ammaanku xun yahay dagaallo kasoo kabanaya war hedha hala gaarsiiyo xilli xisbi mucaaradii waa aragti oo doodeeda macquulta laakiin anaga jawaabteedaan kuu sheegayna qarankan dib waa la soo kabayaa qarankan dib kabasho ku jira haddii qof jabo oo la kabaayo oo ujeedo sida loo kabayo inay qaldan tahay ma waxaa sugaysaa in si qalad loo kabo hadhowdi inta la jebiya haddana la kabo mise waxaa leedahay war hadda yaan qalad loo kabin su-aashaas saxaafadan kusoo celinaya aweys raggu hogaaminayo annaga waxaan aaminsanahay falsafadeena ku dhisan tahay qarankii qaranjabaa dhacay dibaa loo kabayaa soo maaha yaan si qalada loo kabin annaga waa sheegaynaa dad hadday optigareeyaan ama ay rabaan markii qalad loo kabo kabacdi aan hadli doonaa dadmeen waxaa waaye dib in loo jebiyo haddana dib loo kabo annaga marka waxaan diidan nahay qaran jabka dhacay in dib loo kabo si qalada loogu kabo dad diidanaya taas waay waana celinaynaa intaan arkayn in qalad loo kabayo xisbiga wadajir aada guddoomiyaha ka tahay muqdishona xarunba ku leeyahay nairobina uu ku leeyahay soo sax ma hogaamiyaha guddoomiye nin kale ah hogaamiyaha xisbiga cafwan muqdisho iyo nairobi xafiisyo ku leeyahay waa sax soo ma muqdishana an xarun ku leena anaga iyo gobollada qaarkooda weli aanan ahayn kuwa shaqaynaya dalka meel ka baxsan halkeed ku leedahay may waxaan ku leenahay jaaliidaha matalaadaan ku leenahay soomaalida dad wakiila naga ahaa joog laakiin xafiisku ma lihi adigun baa lagu arkaayo xisbiga xarimka idaarigiisii maamulka maxaa loo arki laaya mise waa sheekadii ahayd hal nin iyo hal xisbi horta xisbiyada macnaha laga qaado runtii waxaana ayaddaa saaraya aniga guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka because 9 dhowr xisbi ayay diiwaan geliyeen shuruudihii la rabay xisbi inuu marana ma aysan marsiinin waqtina uma samaynin hadda aniga allah unaxariiste xasan abshir waxaan tegay tacsidiisii meesha la yidhaha bulnan puntland hadda inta la wado xisbiyadeeda somalilan ayaga waa very advance xisbiyadeeda laakiin bulland hadda inta la wado waa sanad aloah xisbiyada dhan lagu soo dhameeyey jiritaankooda because time waxaa loo sameeyey jadwal zamani ama timea loo sameeyey xisbiyada la yidhaahdo shuruudahaasa inii yaallo ma dhayd hebelna ciddii buuxisaa shuruudahaas qualificationkeeda ama noqonaysa laakiin inta waxaa la yidhi xisbiga waa jaantaar rogan qofkii isoolojis garee $500 bixiya xoogaa yar foomu buuxbuuxiye shuruudo aan badnayn xisbi waaye ilaa 9 la marayo time looma qabo waliba marxaladii kumilgaarkaad ku jirteen xisbi rasmiya maba la gaari may waa in la gaarsiiyo waay fiir in laga shaqeeyey ah qaybna guddigaale qaybna baarlamaankaale waxay dhaheen sharciga xisbiyada inla waxay u baahan yahay la amangareeyo oo wax laga bedelo lama bedelin waxa la leeyahay iska open ended maa jiro oo leeyahay xisbi waa iska furnaana ilaa laga gaaro xilligii facekii labaad waa in time la sameeyaa annaga waxaanu ku xukumi karaa oonu ku xadidi karaa in xisbiga waqti loo sameeyey samani tii lama sameynin marka waxaan u gudbaynaa su-aalaha kale 3 sano iyo bar adiga oo naqdiya dowladda cambaareeya ama si kale u ihaahdo eedeema dhaliila ayaa nagu ka war dambaysay waxaa meesha ka baxay ra-iisul wasaare xasan cali khayre toddobaadkii ugu horreeyey ra-iisul wasaarihii la magacaabay waxa uu kugu casumay ama aad ka codsatay inuu kugu casumo xafiiskiisa madaxtooyada halkaabaa sawiradaada iyo adoo baarakaynaayo ra-iisul wasaare mubaarakaynaayo warbaahinta soo galeen dadku waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare si oon kugu dhow adiga uu xafiis ka yimid sidaasina aad ku tagtay kii ka horreeyana siyaasad ahaan iyo reer ahaan laga yaabo inaad kasoo horjeeday kii hore abtigiis ahaa saasaa ku saxa kii hore abtigiis ahaa feri dowladda madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre iyo ay hogaamiyaan iyo ninka odaga ahe fadiyaasiin ee taliskana sugidda jooga ana waxaan u haystaa soomaalida inay ogtahay hogaanka 3 sanin ayuu u dhexeeyey annaga weeraray nagu soo qaadeen xaruntan wadajir oo hadda wareysiga ay qaadisa weerar kusoo qaadeen daday ku dileen waa soo wadaa waa inaa isku xiraa hadalka waxaan rabaa su-aashan inaan jawaabta toos u aadno labada ra-iisul wasaare maxay kugu kala duwan yihiin midna waad booqatay midna 3 sane bar buu joogay maay weerarka kusoo qaadeen xarunta dhibkii weerarka lama xalin mashaakilkii sidii u taagan yahay ra-iisul wasaare xasan cali khayre markii la magacaabay saasoo kale ii wacay maalintii la magacaabay habeenkiidiiba kan hadda toddobaadaa buu dhexaysaba
subaxii lama gacaabo habeenkiidiiba shir dheer aan yeelanay, laakiin dee lama sawirin dabcan oo malaha miidiyaha saas loon daneynaynin. Markuu golaha wasiiradiisa magacaabina waxaan yeelanay kulan kalaan yeelanay, dabcan isagana markaas igu dambeysay dalka anigu waan ka tegay. Markaan soo noqdo nashaadkii siyaasadeed aan bilaabno weerarkii ku xigay, marka nimankaas oo talada xilligaas hayay dhibkiina dhex yaalay geysteen, maadaama aysan xalin wax hadda annagana wadahadaloon dhex mari karaa ma jiro. Xataa madaxweynaha markuu xisbiyada wacayay ama odayaashii ka horreeyay isaga talada ula kulmay, annagoo ka cudur daaranayna marba, sababtoo ah dhibkeen in la xaliyo annaga horta asaas noo ah. Ra-iisul wasaare cusubaa yimid, annaga kama xirninba. Ra-iisul wasaaraha hadduu yimaado oo yidhaahdo tala an weydiisana, sidii ra-iisul wasaaraha ku horreeyay intii yimid tala noo weydiisaan tala u siinay Xasan Cali Qeyre markii la magacaabay, kana taladii unbaan siinay. Laakiin wax ka bedelan aragtidii rajiimka aan ka qabnay oo iska bedelay ma jiraan. Wixii isaga oo ka bedelana waan sheegay aniga kulleyti waaba horaanba ka qoraaba wixii aan kusoo kulanay, wixii isaga oo la yimaadaana kula mucaamalaynaa. Haddii aad arrinta xigtada ka sheekaysana, kanaanba kii horaanba abtigii ahaaba. Soo dhow. Soo dhow. Maxaad ka wada hadashay ra-iisul wasaare Roble? Tala unbaan siiyey. Tala unbaan siiyey. Dabcan horta asaa isiiyey invitationka ama martiqaadka xaggiisu ka yimid. aniga ma aan codsan inaan arko martiqaadka xaggiisu ka yimid. Nin hore isugu naqaanana uu ahaa, sida Xasan Cali Qeyre baan hore isugu naqaanay intuu ra-iisul wasaaraha noqonin. Nin aan in badan isnaqaana u ahaa, isaga ii yeero codsaday inaan tala siiyo. Taladii aan sii lahaane waan siiyey. Talooyinkaan siiyey daawadiisa waxaa ka mid ah inuusan isku dayin in muddo kordhis la sameeyo. Dabcan wuu ballan qaaday inuusan isagana u socon naftiisa, in madaxweynaha dadka uu kala irdheeyey oo dadkii siyaasiyiinta way kala dhinteen, ama kuwa maamul gobol jooga, ama kuwa ha noqdaan siyaasiyiinta xisbiyada oo Muqdisho jooga, ama kuwa xilka isaga uga horreeyay intaba. Saas daraaddeed adiga cid wax kuu qabta ma laha. Marka waxaad haystaa fursad aad ku heshiisii karto ama dhinacyadii aad isugu keeni kartaa ama aad kula macaamili kartaba. Ka faa'iidaysaa ku tiri fursadahaas? Siyaasadana maadaama hadda uu soo galay, bilaha u haystana ay kooban yihiin inuu mustaqbalkiisa uu ka fekero, inuu ka waantoobo dee waddadii ninkii isaga xilka ugu horreeyey oo ku jabayna inuu ka waantoobo, oo ah inuu kala aqoodo inuu institution madax u yahay, uusan nin u shaqaynin, inuu labadaas kala garto. Way arrintan weerarka hoygaaga oo ajenda walba ood warbaahinta la wadaagto ku jira, waa igu adeegsataa? Maxay taa sababtaad ugu adeegsanaysa ajenda siyaasadeed? Oon la xallinin, oon laga wada hadal, oo dowladdii ay diidan tahay inay ictiraafto, oo dadkii dhibka geystay ay dalacsiisay, xilkii usii dalacsiisay, oo dhibkiina aysan naga joojinin aan ka wada xaalin. Waayo ciddaasi la dalacsiiyey, saraakiishii dee ku involvedkeeda ama kulug lahayd kulligood la dalacsiiyey, oo garaadaha loo badiyey, oo dasta sar laga dhigay, oo madaxweynahana weli ku faraxsan yahay. Annala xogta siyaasadda waa la kala helaa. Wuxuu geystay madaxweynaha weli waa ku faraxsan yahay. Qoomama kama qabo. Ma jirtaa arrintaasi in wadahadal dowladda kaala gashay meel hoose aad isla tagteen, mas-uul ka mid ah madaxda dowladda oo wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira oo weliba si hoose aad isu xigtaan loo xil saaray, wadahadalladii la furay meel dhex markay marayaana guuldarro ay ku tahay? Waxaa dhacay waxaa waaye in dadkii wiilashii dhintay oo saraakii askarta ahaa ee ciidanka meesha ku dhintay, dhowr jeerna waan sheegay taas, in eheladoodii diyo la siiyey. La siiyey? Intaas baa la xaliyey. maxaa dhiman haddii diyo la siiyo? Da soomaalidi diyo qofkii la dilo waa la kala qaataa. Waa dowlad, state waa waxa dilay. Sida dadka soomaali haran u kala saarno, waxaa dadka dagaalka ahliga ah oo dadka dhex mara iyo dagaalka magaca dowladeed awoodda lagu sameeyo waa kala labo, inaan kala ogaana u baahanahay. Kow, horta dadkii dhibka geystay lama maxkamadaynin. Labo, magdhowgu diyo keliya ma ahayn, dhibka la geystay damageka waa isugu jira, maadi macnuhuna waa isugu jira. Laakiin wadahadaladii ku jireen dhismahaasi guriga oo lacag 3 milyan ah ayaa wararka qaar aan ku helaya in lasla soo gaaray magdhowga iyo dhismaha gurigan. Maya fiiri, wax lasla soo gaaray, wax laga hadla maba jiraan. 2 milyan walaa 10 wax lasla gaaray walaba. Berisi balki aa isku diidan yahaba, damageki guriga gaaray, hantidii laga qaatay, ilaa hadda mobeeladeena anaga hantiya noo yihiin, qaali noo yihiin, hantida guriga laga qaatay waxay tahay mid nool iyo mid aan nooleyn ba mood iyo waxay dhihi jireen soomaalida maal intaba. Damageki la geystay, midkii maadiga ahay, midkii macnawiga ahaa, dadkii in la maxkamadeed dhibka geystay, waxaan wax isku wada jira waay. Dowladdu marka ma ogola arrintaas in lala furo. Magdhowga maxaad ku qiimeyn lahayd? Waa haystaa dowladda liiskeeda, waa qiimeysan yahay. Waa arrin la burburiyey, telefoono la qaatay, hanti cash oo la qaatay, dowladda waa haysataa.
لعقتوا ميقي واحد ستة دولة كورة هذا مرة بينا لتي لسه فضلا أنا وذاك أنا كي داود يا شيا واحد ستة دولة قعدتك واحد داود يا شيا حب أباهن يا الموضوع وأجيهن لتي لسه هذا وعيته مستربلا أنا كي الجملة دي تفاسيش هذه ما هي لكن لما بكي أشيء زي وعوده حتى ما إمي ستكو قدر الله أفر مليون شن وحصل بغلاكم شن بغلاكم أيها الكل